Baxano waxa midaadu xoogan ayaa ka qabsomay xaafada Saybiyaan oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada iyo kuwa kale oo ka yimid qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ujeedka ugu weyn ee banaanbaxan ayaa waxa uu ahaa taageero loo muujinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale muujinta in laga soo horjeedo habsami hoggaamineedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo banaanbaxayaashan ka soo hormuuqday warbaahinta ayaa watay boorar ay ku xardhan yihiin ereyo aad u adag oo ay ku diiday yihiin habka hoggaamineed ee madaxweynaha waxaana ay soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka xaafadda Saybiyaan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir banaanbaxan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmed Macallin Faqi iyo mas-uuliyiin kale waxaana wararka qaar ay sheegeen in banaanbaxa ay horistaag ku sameeyeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdullaahi Kinif iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir qoraallo kala duwan oo barahooda xiriirka bulshada ay ku soo bandhigeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Macallin Faqi ayaa waxay ku tilmaameen in labadan taliye ee ka tirsan ciidanka boolisku ay hor istaageen dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxayay islamarkaana cabirayay fikradooda taliyaasha leedayay inay banaanbaxa joojiyeen ayaanan ka hadlin waxayna tani qayb ka tahay khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble daqiiqado kadib qoraalladan kala duwan ee ka soo baxay xubnahan mucaaradka ah ayaa waxa durtadiiba arrintan ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur qoraal kooban oo uu soo dhigay bogiisa xiriirka bulshada ee facebook ayuu ku cadeeyay inay soo gaadhay cabasha in hay-adaha amniga gaar ahaan booliska dalku waxyeelo u geysteen mas-uuliyiin iyo shacabka qayb galaya isku soo bax nabadeed waxaana lagu sameyn doonaa sida uu sheegay baadhitaan habka ay wax u dhaceen shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaas ayuu xaqiijiyay inaan marna la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amniga ku kacaan falalka lagu soo eedeeyay wuxuuna sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku baaqay inay istajiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda isagoo intaa ku daray in marnaba aan la aqbalahayn in wax rabshada ay dhacaan qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo ka soo hormuuqday warbaahinta ayaa wax ay muujiyeen dareenkooda ku aadan banaanbaxa waxaana ay tilmaameen in xilligan wixii ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay inuu wareejiyo talada dalka taa beddelkeedana waxa ay taageereen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shan sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shan sano ka hor u soo istaageen maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado xayiraadii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu xoog ku qabsaday iyo caburinta ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado in laga hor yimaado la yiraahdo maya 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 afgembi maya afgembi maya doorasho afgembi maya doorasho ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha xilif madaxleedkiisu dhamaa in ilaahay xaqa tuso oo uusan ummaddeenna hawiyad aroo iskaga kaaya dirin caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin caalamka nabadaanahay waa wada shaqaysanaa waa isisir naqaanaa inaysan annaga soomaaliya isku kaayo goyl hawiye daarood inaysan iskaga kaayo dirin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shaqada waxaan ku ognahay ra'iisul wasaare Rooble Rooble ayaan ku ognahay shaqada waxaan rabnaa in shaqadaas lagaa guto waajibka shaqo ay dadkaas gutaan maxay ahayd toole ma rabna annaka maxay ahayd toole in doorasho la'aan waddanka ka dhaco dhalinyaraanahna mustaqbal ha leenahnay waxaan u harjadayno oo u halgamayno oon banaanbaxan u soo abaabulno waxay tahay in aan rabno Maxamed Cabdullaahi uu qol isku dhiibka inuuna soo gaaro aniga hadduu isoo gaaro aan kuwa iga dambeeya jaanis u sii siiyo oo isoo gaaro laakiin haddaa adigii rabto inaad shan sano ka bacdi afduub aan ugu haysato annaka afduub dooni mayno dooni mayno dooni mayno banaanbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli ay cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya islamarkaana marba marka ka dambeeya uu ka sii daraya khilaafka xadhigaha gooste ee ka dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya waddanka idaar usmaagine wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Muqdisho hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.